bismillaahi wakafa asalaamuullahi calaykum mudanayaal iyo marweyan daceelada adduunka meel walbo aad kaga sugan tihiin kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southend media co-oberation oo loo soo gaabiya s m c aalaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah siyaasadaha is diidan iyo kuwa is-ogol ee sar sabeynaya geeska afrika teenna dalkeena iyo midda caalamkaba xaaladaha ayaanu daqiiqado kooban iska wareysan doona wixii u dambeeyey dalkeena soomaaliya waanu ka hadalnay baan rajaynayaa guddigii guddoonka baarlamaanka soomaaliya sheekh aaden madobe uu saaray raalli ahada yacni guddigaasi waxaanu sheegnay in aadan madobe lugta iyo madaxa uu isaga xiray uu yahay guddigaasi guddi tactic ku dhisan dhaqaalo lagu kala cunaayo mar haddii cabdisamed macalin maxamuud oo ma arkayse macalin maxamuudkii dhuusamareeb suufiyaasha iyo hanaan iyo mannaan iyo salmaan guddoon looga dhigay oo aan ognahay cabdisamed iyo ma arkayse xasan sheekh maxamuud dagaalka u dhexeeya iyo meelaha ay kala marayaan waxay ka dhigan tahay markaasi sida aan sheegnay wa muuqaal aan maanta soo sameynay in guddigan aadan madoobe uu dhisay uu yahay waxiygana aan ka qaato hawshana sidii la rabay aysan u shaqaynin haddaba guddigaasi muuqaal hor aan kaga hadalnay wakhti badan inaan gelino uma baahnin laakiin aadan madoobe iyo tiimkiisi daacadkama ahan midaasaan rabnaa inaan idin dareensiino cabsida laga qabi karo in haddii ma arkayse arinta baarlamaanka toos loo geeyo xassan sheekh maxamuud nafsadiisii dhirbaaxalagu dhufto dowladdii soomaaliya ee shan iyo tobankii may labada kun iyo labayo labaatanka xasan sheekh maxamuud loo dhiibay waxaan idin dhigi karnaa maantay boqolkiiba boqol waa ay fashilantay dowladdii gebi ahaan soomaaliya tala ma hayso dhaqaalo ma hayso muddo fara badan ayaan live waxaan ka sheegayna bisha toddobaad marka la gaaro xasan sheekh maxamuud dowladdiisu waxay u badan tahay dhan inay u dhacdo ama in ma arkaysa dictatoriyadeeda ay caddaysato ama in ma arkaysa kursiga ay isaga degaan xasal iyo saaxiibadiisii si uuu badbaadana hadda isku shaandheyn ayaan sameynayaa waa tan hadda meelaha uu la wareegayo si maamul goboleedyada ay uga degaan isla markaana beesha caalamkana u qanciyo uu yiraahdo musuq maasuq baan la dagaalamayaa aan isweydiinay horta sheekh xasan jimcaale maanta masaajidkii ma ka soo hadlay xaaladda markay dhanaanaato ay kululaato waxaanu ognahay in ma arkaysa masaajidkii uu kasoo hadli jiray madaxtooyada ku yaal oo idaacadaha uu ka dhuuman jiray horta d masaajidkii ma ka soo hadlay shiika su-aashaas iyada ah idinka ayaan idin daynaynaa jawaabteeda walaalayaal dowladda haba yaraatee wax dhaqaaloo ay haysa ma lahan wixii dhaqaale ay haysay shakhsiyaad kooban baa tuubooyin u furtay lacagihii dalka oo dhan waxay ku dhacayaan meelo kooban akownna la garanayo haddii been aan sheegaayo waxaay dhihi kartaan aadano been baa sheegaysaa aniga magaalada muqdisho waxaan u jiraa sagaal kun todobo boqol labaatan iyo dhowr kilomitr oo haddii ay noqoto lug ama baabuuraan dhihi lahaa ay u jirto laakiin magaalada muqdishow qaaca ka baxaya haba yaraatee wax kala socda suuqyadii ma jiro dadkii muqdisho ku noolaa xitaa dadkii taageersanaa xasan sheekh maxamuud shalay markii la dooranayay maanta iyagaa habaarayo habaarkooda ma qabanaya mise ma qabanayo ani ma ogi waayo haddii marka hore dulmi aad taageertid marka dambe waan habaartamaa aad tiraadid anigu ma ogi siday xaaladu tahay laakiin kolley iyo kollayba shacab la dulmiyey oo nadiifa muqdisho jooga way jiraan laga yaabo ducadooda ilaahay inuu aqbilo ha yeeshee muqdishow ganacsigii suuqyada kala duwan wax dhaqaaqaya male stagnanti u dhaaf ingiriisiga wax walba way kala fadhiisteen way fadhiyaan wax wax gadanaya ma jiro shacabkii soomaaliyeed macnihii ilaa iyo saqiiradii ayaa ciraysan raba dhaqaale dari tii ugu darnayd busaarad yacnii magaalada way uureynaysaa boorkeedaa baxaaya taluulyo mataqaanaa way taluulyoonaysaa ma jiro qof hal doolar maantay bajaajta lagu raacayo kaa dhiibayo xamar hadduu dukaan fadhiyo qofkii kun doollar maalintii caddayn jiray maantay boqol dollar dhibaato ku caddeeyaa suuqiyada magaalada muqdisho bahasha indhehay isku qabsato dan waxaad isweydiineysaa marka dhaqaalihii xaguu aaday ogowna soomaaliya dowladdii farmaajo markay joogto eo hadda hadday dhaqaalo badan tahay waxaan saas u leeyahay farmaajo markuu joogay jadka laba dollar iyo toddobaatan iyo shan centy baa murduufki la qaadaya cashuur hadda laakiin lix dollar bay qaataan cashuurta boqol kiiba conton haday ahayd hadda boqol kiiba boqol waayo tusaale kartoonka haddii la qaadayey lix doolar hadda laba iyo toban dollar waay cashuurta yacni boqol kiiba boqol a laga dhigay fifty kalea lagu daray intaas oo dhaqaalo ah shaqaalihii raidka waa la buriyey inta la yiri ayaa haddana ma arkayse macnai dad qabiil lagu beddeshay dhaqaale ma jiro lacagtii waa laga goostay ciidamadii qaranka soomaaliyeed oo darajooyinka lacagta ku qaadanayay beesadooda afkaa loo dhigtay tuutii iyo darayskooda afkaa loo dhigtay iidaankooda afkaa loo dhigtay gunnadooda afkaa loo dhigtay kaakigii farmaajo markuu baxayay ay xibhnaayeen ay ciidamada w weli xiran yihiin wixii nool waxay dhintayna kaakigii farmaajo ay la dhinteen bal sistamkii dawladdii farmaajo ay dejisay oo isla xisaabtanka lahaa ayaa weli lala sii dagaalamaya oo wuxuu doonayaa xasan sheekh maxamuud sidii uu sheegay salaad cali jeelle uu yidhi gugubsada lagama gugubsado yacnii jawaanadii lacagta lagu guri jiray inay soo celiyaan doonis ay doonayaan nidaamka electronig xataa ay la dagaalamayaan kanaabana kashifay taagan yihiin horta magaaladii muqdisho sidaasay noqotay xilalka qaraabadiisi iyo saaxiibadiisi u dhibay lacagta ilahy south suudan ay toos ugu dhacda haddaa ogtihin hadii kale lacagaha akawnada lagu shubto oo ma arkayse dalka la dhacaayo dhulkan la boobaayo south suudan mataqaanaa south sudan ayaa manahi toos macnahi lacagta ay ugu dhacdaa waxaan la cashuurinna haba yaraatee buunshada xataa way cashuuraan damuljadiid xassan sheekh maxamuud waxyaabaha uu sameeyey oo lala yaabay waxaa ka mid ah suuqa bakaaraha oo kale sow ma ahan suuqa ugu weyn ee geeska africa suuqa bakaaraha nin qurbahan ka yimaaday ayuu warqad u gooyey wuxuu ku yidhi suuqa bakaaraha dukaan walba beeso ka qaado ninkaasi magaciis soo raadiya nin baa howlwadaag u degay xasan sheekh maxamud warqad ka soo goostay talow ma shuraaka yihiin ma arkayse macnahi mabaad baa lagu haystaa xasanka nafsaddiisi meesha waa la kala xidhay waa n g o viria dukaan kasta oo ku yaala suuqa bakaaraha bakaaraha ma yarya dukaan kasta oo ku yaal suuqa bakaaraha labaatan doollar buu ka qaataa ninkaasi ciidamou wataa sheekadii salballaar soo mataqaanaa isbaarooyinka la dhigan jiray dukaan kasta labaatan dollar ayuu bishii ka qaataa suuqa bakaaraha intee dukaan intee bakhaar ayaa ku yaala labaatanka dollar xaggeey aadaa ma warsan kartid haddii aad macnihii warsan maagtid waxaa weeya askartiisi way ku qabanayaan kan sirdoon waayaa lagu leeyahay kan saa waayaa lagu leeyahay dukaankaaga quful baa la saari adigana toban kun oo dollar baa lagugu soo daynayaa marka lagu waso kadib korontona lagugu soo qabto soomaaliya qowmoluud baan diidannahay shacabkaa sheeg sheega xabsiyada xasan sheekh maxamuud uu samaystay iyo mahad salaad ragga iyo dumarka isku sibaa loogu wasaa korontana loogu dilaa wax la ogyahay way manii cabdalla muuminna wuu kuu sheegay wariyahaasi ka horna ani waa sheegi jiray laakiin waxa ay dhihi jirteen saqajaan baa tahay waxaasi dhaqan uma lihiin manii ummada soomaaliyeed baa ajaaifayneysaa ajaaifeynaysaa maahan nin naagbaa xamar isku aroosa damujidiidaa waardiyeysa wadaadaanahaman nin nin baa isku aroosa damujidiid baa waardiyaya laba naagood baa isku aroosa xamar damujidiid baa waardiya bal ragga macnihii social media ka hadla intay soo xirogeliyaan lacage ay u sheegaan ayay soo aroosaan videoyana ay ka soo duubaan markaasay ka hor imaan karin waad ujeedeen koo ma arkayse ingiriiski meelahan joogi jiray isagoo buuran oo fiican markuu tagay isagoo ma arkayse macnih wallax oo kale waa tii uu soo noqday waad u jeedeen carr hal maalin ha ka hor yimaado damajidiid annagu itusoo itaabsii ayaanu ku shaqaysanaa marka horta suuqii bakaarahana sidaasaa ka dhalatay w meel walba n g o bay noqotay rag baa socda guryaha beesaken tuurasho wixii markaa fiirisidna account dawlad kuma dhacaan ninkaa bakaaraha hadda macnihii qabsaday dee cashuurta kale ee laga qaado dawladdana waa u gooni ganacsatada horta ma arkaysa xasan sheekh maxamuud wax la yaab lu yimaaday la yimaaday dadkii oo dhanna way habaarayaan ilaahay kan hana dhaafiyo farmaajo markuu joogay waa weydiiyey suuqan bakaaraa masaanu ahaabaan dhahay muwaalantayay dheheen farmaajo ninkii amar ku dhiibay buu ahaa ninka suuqa yimaada oo isku daya in ganacsatada uu yiraahdo yacnii nus dollar isii ha lasoo sheego bartiisana halagu toogto lama taabtaan waayo ganacsatadeenna ninka dhehayay buu ahaa maxamed abdi saasay dheheen ganacsatada raggii shalay hawiye ee ganacsatada ahaa ee taageersanaa xasan sheekh maxamuud markii lala dooranayay maantay iyagaa ugu dhib badan oo waxay leeyihin ilaahayga casiiska hana dhaafiyo uu nagu xaaray dhibaatuu noo horseeday suuq ma jiro wax ma jiro yacnii soomaalidii joogtay magaalada muqdisho meel walba qabiil walba ay tahay ganacsato kulli xasan sheekh maxamuud ilaahuw na dhaafi bay leeyihin ilaahw rabbiyow ka na dhaafi horta xasan sheekh maxamuud dowladiisii muddo sanada kadib sidaasaa looga karkaray magaalada muqdishona busaaradaasaa ka dhacday beesha caalamkuuna rabaa nimankaan qaarkood ay is ogyihiin qaarna ma arkaysa xilalkii farmaajo ahaan looga bursanaayo musuqan la dagaalama uu leeyah waa filmaan inta badan la jilaayo adduunyaduu rabaa beeso inuu kaga helo laakiin dunida masaajid haddaad ka soo hadashid iyo kiniisad haddaad ka soo hadashidba dunidu musuq maasiqon la dagaalamaya afkaa kaa qori mayso way ku jeedaan combiyuutarka xisaabbu qoraa iyo xaraf ee ma arkaysa manahi ilaahay ha laga cabsado ma arkaysa manahi ciise waa ilaahay haddaad tiraadidna kaa qori maayaan nimankaas